بحر دمل هدي شدال كاس هاي نغضبا وشدا إلهي نور ميو ديوا إلهي وحاجة وحكو قدر هذا نين استاد بي كبياد البطو قرار كسي عناه بوح دي قرار كا جالس تكعبس بركا أول ما يصير أربي حاجات جيسة ده هذه سويتي لكن علكا أرتا صدح بقول إيو أفر بقول دو دو بالخضي وهذا ركتا ده وحكم ما باغنو سعر ده guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland kulankaasi oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah uga warbixiyay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga golaha wakiilada kuwaasi oo ka warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen sidoo kale telefishanka CBA ayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland wax ka weydiyay ceelkii shidaalka ahaa ee dhawaan laga helay deegaanka Bahar Dhamal ee degmada Salaxley halka uu ku dambeeyay iyo halka loo wareejiyay waxaanu kaga jawaabay wasiirko runtii isaga ka warqabtaan waxaanu bariyaan ba halkan shaqo ka socotay ay gudda dhaqaalaha maaliyaddu halkan shaqo ayay ka waday ku saabsan miisaaniyada 2023ka waxaanu runtii maan walba la kulmaynaa institutionada kala duwan ee dawladda waxaan maanta runtii halkan aan kula kulanay wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiirka heenka iyo asmaha iyo tiimka baaxadda wasaaradda biyaha waxa uu kulankay u daaranaa miisaaniyada 2023ka sidii aan isoo wareysan lahayn aan wax uga weydiin lahayn su'aalo badan baan runtii ka weydiinay ku saabsan mashaariicda ku jirtay 2023ka iyo mashaariicda ay soo qorteen ama soo gudbisay wasaaraddu ee 2023ka runtii si wanaagsan baa ay wasaaraddu dhamaan su'aalahaas nooga jawaabtay waa uga mahadcelinaynaa su'aalaha iyo sida ay uga jawaabtay waxaan kaloo uga mahadcelinaynaa shaqada ballaaran iyo ballaarinta ay dalka ka wadaan xurkii kulanka waxa sheegay gudoomiyaha guddida sida la socoteen baa wiigagii ugu dambeeyay dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsigu waxay waday uun kulamo ay miisaska kula kulmaysay hay'adaha miisaaniyadda qaranka kule taasoo runtii hay'ad kasta ama wasaarad kasta lagu weydiinayay qorshayaasha iyo mashaariicaha iyo qoondooyinka ku jira runtii wasaaradda waxay ka mid ahayd wasaaradaha aanu mahanba ugu dambeeyay dee ku jirnay runtii aad bay u faahfaahiyeen waxyaabihii iyo nuxurkii aanu ka doonaynay kulamadana kulli waa kulamo dee bilow ah shaqaduna ma dhammaan aad iyo aad waan ugu mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta wasiirkooda ugu horreeyay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha insha allahu tacaala wixii damanad ee kulli waynu wadaagi doonaa dee golaha tegi doontaa miisaaniyaddu maanta waxaan kulan dheer oo wada shaqaynta dastuuriga ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka ku saabsan la yeelanay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada annagoo ah wasaaraddii horumarinta khayraadka biyaha waxaanaan iska wareysanaynay mashaariicda mas-uuliyaadka dowladda ee aan u hayno iyo iyagu tayo hayaan waxaan uga warbixinay mashaariicdii sanadkii hore sanadkan imika dhammaanaya ee miisaaniyadda ku jiray iyo kuwa aan miisaaniyadda ku jirin ee badan ee meelaha kale inaga soo galay sida ay u fuleen sidii dalka loogu qaybiyey isbedelada iyo horumarka ballaaran ee dhinaca biyaha ah ee beryahan dambe socday waxaan kaloo uga warranay qorshaha biyaha ee sanadkan soo socda haddii alla ka dhigo oo isaguna sidii sanadkii hore iyo si ka badan baanu filaynay inay biyuhu priority ay noqoto sida uu xukuumadda iyo madaxweynuhu qorsheeyey miisaaniyaddana aa ka arki doontaan dal iyo dabadba iyo waxaynu haynayba waa u qaylo dirannay sida aynu dadka biyo u gaarsiin lahayn sidaa la socotaan abaaro iyo duruufo adag badan ku soo noqnoqda marka in waxa la hayo guntiga dhiirta la iskaga dhigo mudnaanta biyaha la siiyo priority laga dhigo laga wada shaqeeyo xukuumad baarlamaan adduunyada kale aynu la qeyshanayno ganacsato markaas si wanaagsan hufan baanu soo wareysanay guddiduna su'aalo professional ah oo shaqadooda ku saabsan bayna weydiiyeen oo ixtiraam iyo wada shaqeyn ka muuqato iyo aqooni si waan baanu soo wareysanay waa wixii looga baahnaa iyo wixii xog ahaana waanu siinay
وزير دعانك بحر دمال أو كتر سن دعمة السلاح لي ريج با مركز اللغة تلاقي ريج مشي شدال با أشكتن إن مشي سوى حواجة لجهلي بالريج دعانة داس اللغة تلاقي حين مد دعانك لقي سن حجيبه مرة بحر دمال هدي شدال كاسوي نقطة وشدا إلى هاي نور مايو دوا إلى هاي وحاجة وحكو قدر هذا نستهدف بي كبياد البطو قرار كسي عنا بروح دكرور كذا قصدي كعبيس، فركا أول ما يصير أربية حاجات كيسة ده هذه سويتي، لكن علكا أرتا صدق بقول إيو أفر بقول أو دودو بالخاضي، وهذا ركتا ده وحبكم ما باغن وسهر ده، في هليست إيو وايست هنا ده واحد كحرن تهاي إلى هيد قدر كيسة، منا هم بقول كبا بقول مركو هرب الله ما هلا علاش. بقول كيف التدباتن، بقول كيف اللحدن، بقول كيف السديتن، هي سكسر هيت كيو نقعد بيو نوقع عيو سكسر هيت كيو، أما أنت لو تقول إيش تاس 75 وياك بدن تا، مركاوي دعاء إن ميل بيا لقوا عيو. ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي وركلان تافك الصومالي التلفزيون كسي بي إيه هرجيسا.